qareenada degan gobolka Maryland ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta inuu ku lug yeeshay qorshe si khiyaano lagu qaadiyay hay'ado maaliyadeed lacag gaaraysa 12.5 milyan oo dollarka Mareykanka oo ka mid ah hantida dawladda Soomaaliya isla markaasina boqolaal kun oo dollar siisay shirkad sharci darro ku qaadatay in ka badan 3 milyan oo dollar oo lacagtaasi ka mid ah xirbeegtida federaalka ee dalka Mareykanka ayaa arbacadii ku soo oogtay Jeremy Gilman oo 54 jir ah isla markaasina degan dalka Mareykanka dacwad ay ka yihiin masumaasuq banki been xalaalayn ah iyo lacag si jarci darro ah looga isugu gudbiyay bankiga sida lagu sheegay dacwadda Shulman iyo xubno kale ayaa isku dayay inay si jarci darro ah gacanta uga dhigaan maamulka boqolaal milyan oo dollarka Mareykanka ka mid ah hantida bankiga dhexe ee Soomaaliya ee taalan bankiga caalamiga taas oo la hakiyay markay burburtay dawladda dhexe ee Soomaaliya 1919kii Shulman ayaa bankigaas u geeyay dokumentiyo la been abuuray si uu gacanta ugu dhigo maamulka malaayiin dollar oo hantida dawladda Soomaaliya intuu dhexaysa 2010 ilaa 2014 sida lagu sheegay dacwadda Shulman ayaa sidoo kale lagu soo eedeeyay inuu boqolaal kun oo dollar oo magdhow ah ka qaatay shirkad sharci taas oo si sharci darro ah qaadatay 3.3 milyan oo dollarka Mareykanka oo ka mid ah lacagta dawladda Soomaaliya Paul Balter oo ka mid ah qareenada difaaca Shulman ayaa bayaan uu soo saaray sheegay inay rumaysan yihiin in xeerliyaasha waaxda cadaaladda Mareykanka ay yihiin kuwa si qaldan wax loogu sheegay isla markaasina ay guuldareysteen inay si waafiyo baadhan isla markaasina hubiyeen cadeyntaasi Shulman ayaa hadda ka mid ah maamulayaasha shirkadda Batman wuxuuna maamulaa qaybta dacwadda ee la xiriira ganacsiga ee shirkaddaasi websiteka shirkadda ayaa waxaa ku xusan in Shulman uu dawladda federaalka Soomaaliya ku matalay kiisas dhowr ah ka mid yihiin baaritaanada diimaha masuumaasuq ee soo jeediyeen kooxda qaramada midoobay ee kormeerka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea Bolter ayaa sheegay in dawladdu ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya ay Shulman u xil saartay inuu caawiyo inuu la fasaxay hantida ugu xayiran caalamka ay ku jirto midda dalka Mareykanka dawladda dalka Mareykanka waxtooda kama qabto in ka badan 9 milyan oo dollar oo hantidaasi ka mid ah in dib loogu celiyo bankiga dhexe ee Soomaaliya sida uu sheegay qareenka difaaca Shulman Shulman ayaa la filayaa in markii uu horeysay si hordhaca uu maalinta Isniinta hor yimaado garsoorka maxkamadda federaalka ee dalka Mareykanka oo ku taala magaalada Greenfield ee gobolka Maryland Xamse Dalxa wararka telefishinka madaxa banaani Star TV